السلام ورحمة الله وبركاته أصحابتي دوين السلامة دمانتي نكسر دبضة ملتقالي شانل ما تنوح بسبقة إذين حياة أنا ربنا كفا إذين ستان مفانتين هذي أني روب جوكتين ويكو محلكي كالا عاد كو عام فعتون وقري هذا نوصق نكون نقون كيتيا كيتيا سيلور دقو أيان إيروينا إذين تصوب فريقة كراسة فريقة لديو سيدي لو دقان إذن تسيد دونا ولو وحا دقان نمانا عيار دقان وإذن تسيد نمانا حسيد هدو بهانتين نمبر كود ونقصو خوري دونا فيديو جيد حديثا وكو عانيسين إن شاء الله مركز صباحا إلى الدابضة سيدي لو دقان نمانا يودقان كراسة قرحكو نقونيسا هاي محاسو ينساق عن صدا ونمانا مركز dawaqona nimanka dhaqayaan kuraasta waxaan ku dhawaal wasaq xitaa hal xabata wasaq markiisan qor ayo dhan wala cadeyn ma fahmay ayo dhan ala cadeyn saddexda nin ayaa dhaqaan kuraasta si fiican u dhaqaan maasha Allah ay kadiyaan fahanti hada kanana loo dhaqayaa waxaan rabnaa in saafi laga dhigo wili waxa istaamay qalabta lagu dhaqayo heystaa mashiinta lagu dhaqayo u jeedaan mashiintaasay ku dhaqaan markaas mashiinta waxayna waxa la si geliya haga dabka korontada isticmaalaan waxaan ku dhahay hal wasaq xitaa kuma arkiisa hal wasaq ta wasaq yar ta kuma arkiisa wixii dhan nadiif ay ka dhigaan adiga xitaa waska jaclaanaysa ma fahantin marka hadii aad u baahan tihiin nambarka waa idin ku soo qori doona video dhaxdiisa ka faa'iideysta niroob hadaa joogtid in kuraas lagu dhaqo hadaa doonisoo kuraas ka wasaqoween ka faa'iideyso asxaabta kana la sii wadaag walaalaha kale oo jecel in kuraasta loo dhaqo oo kuraas ka wasaqooday intaan marka idin bad marka aad nambarka xag ku soo qortaan lacag idinka waa ka wadaashin kartaan dhiman ahaan ana nambarka xag aan idin ku soo qoraa anaka hadda maanta loo dhaqa kuraasta u jeedaan marka waxaan islaha asxaabta kale waxa laga yaa walaalo ee gabdho walaalo inay jiraan oo rabaan kuraas in loo dhaqo oo kuraasta qurux u noqoto sidii hore cusub loo soo gooyay inuu amal kale u noqoto hadii rabaan haka faa'iideystaan aslan fent ay kana waka sam shimaas ku dhaqaraayaan shimaas ku dhaqaan yaa halaga faa'iideysto saxaab halaga faa'iideysto saddex nin meel soo gasho ku hal kuraas isku tagtay meesha xan ku dhaw waxa laga soo saaro kursi aan caadi ahna laga soo saaro fent si fiican baa loo dhaqaan ku dhaw si fiican yaa wasaq malahan qur wasaq malahan aya qur wasaq malahan illa isna do ku si jiid karta hal mar dil wudo illa isna ku si jiid karta waxaan ka ilaalinaysa marka cilmaha ka daadiyan ama masbiya amsan cunta marka ka daan ba mar saqan inta maradu ba si fiican u tiraysa on bas laakiin markii kor la fahan markii la si kor loo fiiriyo kuraasta qurxi ku noqonaysa yaani in saaf ay yihiin la fahmo kan la fahmo hadda markab shiinta yar inaan shidaan waa maqliisan qaylid oo maqliisan oo malee haddana heli kari
markan asxaabteeda sidii loo dhaqay kuraasta marka ma sha Allah mishiintana ay tahay mishiinta markii inta lagu dhaqay biyo dhana lagu soo hooli lagu laga soo dhuuqi wixii biyihi iyo qashinki wixii dhana ma fahanteen marka ka faa'iideysta insha Allah hada u jeedaan wax roos bedeliris waxa ka arkaysan sidii loo dhaqay inaba caadi ma ahan marka waxaan idin leeyahay asxaabteeda waxa laga anaga oo intayna badan mishiintan ma haysano oo lagu dhaqo kuraasta mise lagu dhaqo kale ma lagu dhaqo kabitka ma haysano ma fahanteen halaga faa'iideysto sidii hadda leeyahay inaa ka faa'iideysteen aan jeclahay waxaan rabaa wax walba aan ka faa'iideysan in idinkana ka faa'iideysataan nambarkana video dhexdiisa idin ku soo qori doona waxa laga yeeyay in badan inaas weydiinaysaan sanaasadeysa okay anaka marka mashiinta neeyta wixii kugu caamanaysa markii biyaha saas loogu shubo oo sida markii loogu shubo way ka soo dhuuqaysaa wixii gudaha ku jira oo wasakh inay ka soo dhuuqaysaa fahmay wayna khalajin sorry wayna khalajin baasha fi gelisa wayna idin ka way khalajin fahmay wixii biibi ayadoo bi iyo kuraasta bi leh looma tagay meesha ayadoo dhan balu khalajin marka laba bari ama hada hal bari am sana like adi 5 hours amal kulweba qalwo kursi uu qalalay intaantan hada si ma sha Allah dis bitel baba kam qada ma sha Allah yaa hada in waxay dad saata mashiinta inay qaylinayso yaqaan waxan reel ay yihiin intaantan marka waxaan ku talinaa ka faa'iideystaan rabaa inta Nairobi joogto aa ka faa'iideysato oo u baahan in loo dhaqo ان كراسه لو دقد ربان هكا فايستان نمبر كان وايدين سو جلينايا سيده لو دقاينا هدي اركايا انا كفايديسن اني او ورته ما كفايديسن اا الا يبركي مو انا ساسا لو دقان بنتل ما كاسا باش لو سو باش وقتي جاش بسم الله ka baashe ku spray ku sameena baashe ma taa ku shubaan barkinta ee baashe ku shubaan aragtay waxa ay saabuuntood wixii lagu dhigay lagu dhaqay hadda waxa ay rabaa inuu ku bilaabo mishiinka
ayaa ka soo jeedaan hadda sidii loo dhaqay. Hasfiye aan ayaa idinku soo dhaweynay fantin inuu sidii hore u sanaheen xogaba sawsax ayuu lahaa tabakasan. Hadaba kaasan siduu noqday ha laga faa'iideystayda leeyahay ha laga faa'iideysto gabdhaha joogaan Nairobi oo rabaad inay loo dhaqo ka faa'iideystaan faa'iideysi wacan wasaqdii kasoo dhuuqdeen halkaasaytu ayay ku shumanaysaa mana kaasan aragtaan sama aragtiin sidee noqtan iyo wasaqdana ka imaada. Marka masha Allah waa waxad wuxuu ku qalalay bay adiga like 5 hours amal kulub ba qalalay bo infant oraxna uma baahanaysid inaad kii kale waxaad u baahan kii kale inaad albaabaha bis u furtid soo leer u soo galo un hal mar leeto ay ku dhacdo kulub ba u baahanaysaa infant. Marka sa masha Allah sidoo noqday هذا ما شاء الله الله بهود هذا كلين سمينا يعني اسك حران فهمتي واحد شن دقيقة كلي إيه كمان بنان يسقي كله حتى شري تبغى دقيقة كام قاعدنا يسوق واحد دقيقة كله لورا قام فهمتي مركب العاق تنيدين كم بكله هاللي كرتين نيروب راح هذا ذا ويدن كو ما أنا مش أكو جوكتت هذا أكو جوكتت سلي هذا أكو سوسي ملك استاذ ملك استاذ أكو جوكت نيروبي ويدن كو ما كران فهمتي على كيف يدستو وكاسه هذا كشكه كلين كده كلين يا وكاسه ما شاء الله.